munaasabad ballaaran oo xariga lagaga jaray dugsi cusub oo lagu baranayo aalada kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta lagu qabtay isla fagaaraha dugsigan ee ku yaala magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmareer madashan ballaaran ee lagu daafurayay dugsiga lagu baran doono kombiyuutarada oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka ka degmada gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmareer madaxa caafimaadka gobolka xogayaha fulinta dawladda hoose degmada Oodweyn ee xubno ka tirsan deegaanka waalidiin arday iyo marti sharaf kale waxaana munaasabadan intii ay socotay ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka maayirka degmada waalidiin iyo ardayda wax ka baran doonta dugsigani iyagoo dhamaantoodba mahadnaq ballaaran hawada u mariyay gurbajoogta reer Daadmareer ee ku dhaqan wadanka Norway oo qalabkani ugu deeqday iyagoo kala codsaday wixii kale ay ku tari karaan inay u soo diraan ardaydani hadaladoodii waxaa ka mid ahaa waxaynu ku furanaynaa oo ku daafuranaynaa qalabkii tiknoolajiyada casriga ahayd ee wax lagu baranayay waxaan u mahad celinaynaa in dhalinyarada gurbajoogga ah ee ka qayb qaadatay in ay caruurtoodii iyo gobolkoodiiba ay ka gacan geystaan sidii ay waxbarashada loo horumarin lahaa maanta ay tahay markii koowaad oo kuuliyad computer inay runtii ka soo baxaan gobolka Daadmareer oo runtii ay helaan ardayda gobolkani fursad ay kaga faa'iideystaan barashada tiknoolajiyada casriga ardayda maanta ku jirta oo runtii haysata macallimiin aqoon leh aaladii casriga ah oo maanta runtii wax ku baranayaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaalideeda sharafta leh ay soo xilqaamtay ee noo keentay qalabkan kombiyuutarada oo baahi weyn aad iyo aad ugu qabnay waxaan leenahay aad iyo aad baan ku soo mahad celinaa maanta reeyay iyo farxad waxaan noo ah in kombiyuutaradii calooshu nala xanuunaysay ee ardaydayadu aan la milicsanayna alla ilaha hadda mara kombiyuutar shaan dadka ka mid noqon lahayd iyagoo boqoralayna maanta noo yaala oo shan taa gudoomiyuu sheegay ee shifti shan toba ay dhiganayaan inta kalena ay niyadoodii soo noqotay oo ay u heelan rag horna waxay oran jireen dumbe tacabki tagay kaanaad waxa keentana ku faraxsan waxa ka noola maqan kana loo keena gobolkana waxa barashada oo dadkooda oo iftiinka adduunka baa وقفنا وفلنا أنا قل كريم أقل مدونة أنا قل كريم iyo horumarinta gobolka lagu soo taakuleeyo ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah gudoomiyaha gobolka Daadmareer oo xariga uga jaray dugsiga cusub ee laga hirgelinayay magaaladani Oodweyn waa Qaadan Maxamed xogagaalka telefishinka caalamiga Somali Channel magaalada Oodweyne